بنك جوجل كلوغو قاريا اوغو وساق البدني الدونك وحا اوكو سو قابانيا عمود حاجي او ايرنشا لحداني شانسانو موسان قويسان واكوما عمود حاجي لحداني شانسانو سيديسون تقالكو نقطي ان اوسان قويسان ما انت منور يهي عمود حاجي داتك كولتالي ان او قويستانا محو اوغو جوابي سيدي ايو كنو ليهي نينكاني ما انت هدي اديغ مدو هل بل اه اذان قويسان محاكو دعايو جنكاغا سؤالهاني إيا جوابهود إيا قصادة عمود حاجي وحاد كو أمكي دونتا موقالكاني حدي آد كهش موقالاد عجائب تايا الدوني ذا سيانو آرك نداد كدانيانيا لأكسار مهد سند كهر انتانان اوغو ذا قالين قصادة عمود حاجي وحان كو شاقي دونا وحاد عايو حدي هل بيل آذان قويسان سي قصادة إيا شاكادو حيرم توسا وغو دحايو اسكو داي إنا دميساتا موقالكا داد که قیل بدنو کمی در قویس کو وحو او یه نشاد یه فیلم فیلمعونی میل ای که هلان بدن آنه داد کن بمک ای سو توسان اما بمک ای بنان که آذیان اما حتا بمک شقوین که ادک او قف کو قبتو وحو او درما باهی قویس آه سکستو داد که او کل دوی هین قویس که بلس وحا هاست این لگا حقیقه مدن قف کو اوگو بدن ای ان قویسن اوگو بدنان لبی اسبوع کدیب و او قویس تا حدبا حدی قفکو او قویسن وایو مدد دیر ای حال بیل اه محا جنکی سکو دعایو waxaa la aaminsan yahay statistics-ka guud ahaan ee dunida qofku ugu dhaxdhaxaasan ee celiska cimrigiisa hal sano oo kamid ah waxa uu ku qaataa qubayska hadii 60 sano qof jira aad tahay sida normalka ahna qof u qubaysan jira aad tahay ee celiska cimrigaaga hal sano oo kamid ah waxa ku soo qaadatay qubayska qofka marka uu qubaysanayo saabuunta iyo shaambadu waxa ay diliyaan bakteeriyada iyo wasakhda jirka badanaana dadka muuqaalkoodu iyo aragoodu aadku u wanaagsan yahay waa dadka aad ula socda jirkooda heerka nadiifsanaanta iyo balansiga nasnaanta jirka ban walba ee aan nadiifina jirkeena waxaan unug jirka aan ku caawineynaa in maqaamka jirkeena uu is cusboonaysiiyo oo finanka iyo waxyaabaha kalena si degdeg ah uga dhamaadaan haddii 3 maalin oo isku xigta aad soo qubaysan weyso jirkaagu waa uu qalalaya timahaaduna saliid ayay noqonayaan timahaaduna habkaad u shanleyso ayay u istaagi doonaan oo uma baahnaan doontid jelaatin iyo kiimikaalis kale inaad isticmaasho waxa ay qusaysaa dadka timahoodu aadka u jilicsan yahay 5 maalin haddii aad soo qubaysan weyso jirkaadu waxa uu bixinayaa falaaran shucaac alarm ah meel walba aad soo istaagtana dadku waxa ay dareemayaan in adigu xaggaagu wasaq ay ka soo urayso haddii qol aad soo gashana qolkaasi waxaa laga dareemayaa in qof shiinkiisa uu ku jiro xaaladanina qofka iskama wanqabi karo qofka shiinkiisa inta uusan isaga u soo carfin waxaa carfiya dadka kale isaga ka duwan haddii sidani aad sii ahaato 10 maalin kadib timahaadu waxa ay noqonayaan kuwa saliid zaa'ida sidoo kalena waxa ay bilaabayaan timahaadu inay cuncunaan sidoo kalena waxa ay bilaabayaan timahaadu inay cuncunaan waxaad ku qasbanaanaysaa in aad zaa'id u shanleyso marka aad shanleysana timahaadu waxaa ka soo daadan doona qanjicil ama waxyaabo cadcad oo yaryar ah 20 maalin marka aad qubaysan weyso dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qofkaasi xayndaabka bani aadamnimada uu ka baxayo meel walba uu qofka istaago si gaar ah in loo soo fiiriyo ama in iyada oo aan la dareemsiinin in laga agdheeraado ayaa sabab u noqonaysaa maalintii iyo habeenkii jinkaadu waxa uu bilaabayaa cuncun meel walbo jinka ka mid ah ayaa ku cuncunaysa waxaa suuragal ah in nabaro iyo finan ay ka soo baxaan qaybo badan oo ka mid ah jinkaaga hal bil marka aad qubaysan weyso xaaladaada iyo jinkaagu caafimaad xumo khatar ah ayaa soo wajihi karta haddii aad maalinta 30aad biyo keliya aad isku shubto waa dhibaato badanaana dadku aysan ka fiirsan waayo biyaha keliya ee qofku isku shubayo waxa ay dib u soo nooleeyaan bakteeriyadii jinka qofku waxaa la doonayaa in saabuunta iyo shaambada oo ah dilayaasha microorganism-ka iyo wasakhda in jirkiisu uu ku mayro hadda waxaan u gudbeynaa qisada cammuud xaaji haddii aad soo gaartay ilaa halkani channel-keenuna uu subscribe ku aheyn inaad subscribe saarto waxa ay kaa caawin doontaa barnaamijyada aan soo gelino inaad u noqoto daawadaha ugu horeeya cammuud xaaji waa ninka ugu wasaqda badan ee adduunka waxaana la og yahay in uusan quweysan 65 sano cammuud xaaji biyaha waa uu ka cabsadaa in jinkiisa la taabsiyo waxa uu ka aaminsan yahay haddii uu soo quweysto in uu dhiman doono balse cammuud xaaji wuxuu ogol yahay in uu biyo cabo oo keliya
sidoo kale cammuud xaaji wuxuu aad ku neecbiyay saabuunta iyo shaambada hadii uu meel ku amkana aad ay uga cararaa iyadoo sidaas ay tahayna cammuud xaaji waxa uu caabaa sigaarka inta badanna cunta ahaan waxa uu cunaa hilibyada balaqa ah ee la tuuray cammuud xaaji dadku waa uu la hadlaa oo ma haystaan wax istaraas iyo baqdin ah meel walbo ayaa hooy u ah inta badanna wuxuu caanka ku yahay in uu degan yahay qol yar oo sida qabriga oo kale ah dadka deegaanka ee yaqaanay waxa ay u dhiseen aqal yar ee uu ku noolaan karo balse cammuud xaaji waxa uu doorbiday qolkiisan yarka ah dad badan oo isku dayay in cammuud xaaji ay ku qanciyaan in uu quwaysto waxa uu u sheegay in uu dhimanayo haddii uu quwaysto cammuud xaaji dadka la sheekaystay waxa ay sheegeen in uu sheegtay yaraantiisa in uusan helin kalgacayl iyo naxariista ciyaalnimada waxaa la aaminsan yahay sida ciyaalka yaryarkaba ay uga baqaan biyaha in ay ku quwaystaan laga soo bilaabay xilligaasi ilaa maanta in isaguna bisikolojigaasi uu la weynaaday dhowr jeer ayuu ka baxsaday dad isku dayay inay u quweeyaan cammuud xaaji si kastoo quweysku xasaasiyad gaar ah ugu qabo haddana waxa uu rumaysan yahay in nadaafaddu ay aad u wanaagsan tahay waxa uuna iska jaraa cidiyaha sidoo kalena timaha iyo ganku marka ay ku bataanna tartiib tartiib ayuu isaga gubaa sidaasi ayuuna noloshiisa ku wataa cammuud xaaji cammuud xaaji waxa uu sheegaa in uu ka fiican yahay kana istaraas yar yahay dad badan oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ah hurda naftiisuna in uu ku qanacsan yahay boqolkiiba boqol uu aad u faraxsan yahay ayuu sheegtaa dadka qaar waxay dhahaan cammuud xaaji dad badan oo ka horumarsan haystana imkaaniyaad walbo mid caafimaad iyo mid maadi ahba ayuu ka cimbiran dheer yahay isagoo ka nadaafad xun cammuud xaaji maanta waxa uu haystaa rinkoonka ugu weyn ee dunida xagga wasaqda waagii hore waxaa kaalinta koowaad ee wasaqda ku jiray kaaliya sing oo ah nin u dhashay hindiya maanta cammuud xaaji wax kaalinta koowaad ee xagga wasaqnimada ah ku haystaa ma jiro ilaa maantana waxaa lala yaaban yahay sida uu muddadani wax cudurro dilaa ah uusan ugu dhicin si fiican u fiiri kuwani waa sawirada cammuud xaaji
We'll be right back.